Waislamu ni watu wako na heshima sana, wako na respect sana. Muslimiinta waa dad ixtiraam badan oo aad u xushmad badan. Ni ngumu sana kuona way adag tahay waana wax aad u adag inaad aragtid Muislamu ana hag bibi ya mtu. Nin muslim ah oo hagareynaya nin kale xaaskiis. You'll never find, especially kwa nyumba zao za ibada kama msikiti. Gaar ahaan meelaha ay ku cibaadaystaan arintaas inaad ku aragtid way adag tahay sida masaajid oo kale. Ati watu wanahagiana kwanza hata huwa wakai pamoja. Is hagareyna iska badaay marka horeba isku meel ma fariistaan ma ku cibaadaystaan. Wanawake wako separate room, wanaume wako separate room. Dumarkuna meel gooniya galaan ay ku cibaadaystaan, raguna meel gooniya. They don't even see each other. Xitaa isma arkaanba. Lakini sisi Christians, laakiin anaga Kristiyaanka shirati na infidelity, khiyaanada guurka iyo zinada inaanzaga right from the church. Waxayba ka bilaabataa kaniisada gudaheeda naftirkeeda. Number 1 vile wanawake wanavaa. Number 2 sida dumarka kaniisada imaanay u soo labistaan. Mwanamke umekuja kanisani tunaweza ona mapaja yako. Waxaad imaanaysaa gabadhaadan kaniisada adigoo ma garanaysaa saad u soo labisatay ay xuntahay oo boodiyahaaga xataa ay muuqdaan. Unapatia kila mtu shida, including the pastor himself. Qof kasto iyo nin kasto meeshaas jooga oo uu kamid yahay baadariga dhibaataad u keenaysaa. Ndio maana pastors wanakula bibi za watu. Waana sababta nimanka baadariyaasha ay uga zinaystaan dumarka la qaba ee kaniisada yimaada. Pastors pia wanachangia infidelity in church. Sidoo kale nimanka baadariyaasha waxay qayb weyn ka yihiin khiyaanada guurka ee ka dhacda kaniisada dhexdeeda. Unapata pastor amehubiri tu vizuri, all of a sudden unasikia hug your neighbor, give your neighbor hug, hug your neighbor. Itabidi mhug each other. Pastor amesema ninka baadariga kaniisada jooga wuxuu idinku wacdinayaa ama idinku khudbeynayaa ishagareeya qofka kala hagareeyo dariska ishagareeya markaas waxa loo baahanaa inaad ishagareysaan kaniisada dhexdeeda. Unajua si wa Kristo we follow more what the pastor says than what the Bible says. Anaga Kristanka waxaan raacnaa waxa uu yiraahdo baadariga in ka badan intaan raacno Bible-ka. Waislamu they follow more what the Quran says, not what the Imam says. Ama sheikh. Muslimiinta laakiin waxay raacaan waxa uu Quraanka yiraahdo ee ma raacaan waxa uu yiraahdo sheekha khudbeynaya. Sasa watu wanahagiana pale na kuna bibi ya mtu unatamanianga pale kwa church. Markaas kadib waxa la isku hagaranayaa kaniisada dhexdeedii adigana waxaad u muhanaysaa inaad hagaraysid nin kale xaaskiis. Kwa sababu kwanza vile anavaa. Sababtuna waa sidii u soo labisatay. Sasa utaenda kumhag mpaka vifuo vinu vinashikana. Unaanza kufeel joto ya breast yake. Markaas kadib baa ishagareynaysan ilaa aad isku dhamaataan oo aad dareentid xabadkeeda kuleelka ka soo baxaya. Alafu anasema tell your neighbor Satan will not separate us. Kadibna ninka baadariga wuxuu leeyahay marka ishagareysan kadib waxa isu sheegtaan waxaad ku tiraahdaa qofkan kale shaydaanka nama kala qaybin doono. Infidelity inaanzaga kwa church right from the pulpit. Khiyaanada guurka waxayba toos uga bilaabataa buu dhahay mimbarka kaniisada. Waislamu hawana hiyo nonsense. Muslimiinta ma laha waxa soo macno daraa. Haezi hug bibi ya mtu. Ma hagareyn kartid nin kale xaaskiis. Kwa sababu mwanamke wa Kiislamu mwenye ameolewa ako na mume. Sababtuna waxa weeye gabadhan muslimada ee la guursaday already nin bay leedahayba. Kwanza hata huwa anajifunika na cover herself. Marka horeba gabadhan way daboolanta wayna hijaabanta jirkeeda. Uwezi ona body yake ni ya mume wake peke yake, not the world to see. Jirkeeda waxa iska linkeeda bas maahan inay caalamkaas arkaan. Christians, the body of a woman belongs to everyone, including the pastor. Gabadha Kristiyaanka laakiin jirkeeda waxa iska qof walba oo uu kamid yahay baadariga. Usikizi watu wanaenda hata kanisani uchi. Kaniisadana waxa bal aadaab iyadoo la qaawan oo inta hoos dhan banaanta. Pastors are busy, they want to make money. Baadariyaashu waxay ku mashquulsan yihiin inay lacag sameeyaan. Not to spread the word of God. Maahan inay faafiyaan hadalka Ilaahay. Shame. Aibu tu. Na mkiambiwa hapa mnasema wewe unapenda sana kusifu Waislamu. Saan markaad ugu sheegtid oo u sharaxdina waxa lagu leeyahay muslimiintan waad amaanaysaa, Kristiyaankiina waad garanaysaa aflagaadeynaysaa baa lagu leeyahay.